برسابكا gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa saaka ku tagay safar shaqo magaalada xuduudeedka degmada Wajaale برسابكا ayaa waxa uu kulan kula yeeshay mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha dawladda xafiiska maayarka magaalada Wajaale kulankani ka bacdi waxa uu barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Shiire iyo maamulka dawladda hoose oo garwadan u yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ay si wada jira kormeer ugu soo mareen mashaariic horumarineed oo laga fulinayo gudaha magaalada Wajaale ugu horreeyna waxa halkaasii ka hadlay injineerka gacanta ku haya wadada cusub ee laga hirgelinayo magaalada Wajaale waxaanu yiri soo leexanaysa sida tooska ah oo u baxaysa waqooyi iyo koonfur kiiloomitir iyo 100 mitir weeyaan wadada koonfur iyo waqooyi u baxsay taameynka ka soo leexan marka halka iyo 100kaas ay saa ku dhamaadaan ay waxay u noqon doontaa bari oo xaq xabaalaha 400 marka kolka isku geeyo wax weeyaan kiiloomitir iyo badh galbeedka xigta Toomaal laga jaray tan xaq badiinka xigta Toomaal laga jaray wadada u dhaxaysa 20 ka mitir baan centerkeeda Afrika wada dhigayna carradu noo dhamaadaan si fiican u garaac doonaan combat karinteeda biyo ku filan aan siin doona wadada saasan أنا وحكيني تقبل كانوا وحي أصفر بلان هدي لا صار يجي كاربد هدي لا دقيقة لبضة بوعودي توجه على ما أنت وقت أكون لك سنتي جد مصمر مس هرنا على وجه على واحد حجول يلا حبي عرتول الحين لا مي الله الحين يلا أنا تادي عرتول كلا دقيقة أكسر هذا كهرباء إلا وجه على أنا تشيل أيام ليمني waxay noqotay xaqabadka horta ilaahay khayr asiya maamulka imika jooga maamulka xabaalihi kar xashiishka inta ka rareen inamada Wajaale ka dhaxqeer qaliya anu uqaasho gobolka aan arkaynaa wixii ka xun inay degmada Wajaale aanu oday guud aanahay waxay naga maqan inay balun tahay yimideedu cunaa doonasaan deemal hayaan in hadii shaqo la qabanayo in hareeraha la iska taago oo wadadani wadooyinkii hore ee aan ka soo shaqeynay oo nahayd ee maxay ahayd degmada magaaladani waa magaalo caradeedu u dhalatay cara jilicsan waxa muhiim ah inta muddada aan joogno inaan maxay ahayd ku dadaali doono horumarka intii aan joognayna waxa nooga marxaati bulshada ku nool maxay ahayd degmada Wajaale inaan wadooyin badan oo cara kaawa maadaama magaalada halka ay adag tahay in wada laga dhiso oo wadooyinka midow ee sidii aan ka dhisnay maxay ahayd kuwii magaalada dhexdeeda inay isku bedeleen howlnaan ama dhul ay isku bedeleen dhoobadii dusha ay ka saarantay laakiin waxaan ku dadaalanaa magaalada gudaheegu inay wada noqoto carrakaawo fiican oo la isku socon karo isku socodka uu fiicnaan karo kiiloomitir 500 wadadaasi ay ka faa'iideysan doona hadii alla yiraahdo ujeedada laga leeyahay ay tahay cusbataalka degmada waxa kale oo tagaysa halbowlo u noqon doonta hadii alla yiraahdo abaalaha degmada ma istaanada degmada Wajaalistaanka ay yeelan doonto gaadiidka la socoto sanooyin fara badan ayaanu ka sameeynay oo ay ka mid tahay wadada Kawaanka tagta oo ilaa 5 kiiloomitir iyo badh ah kana sariimada bartanka ee magaalada ilaa Kawaanka godka xashiishka magaalada la wado 1 kiiloomitir oo sariimada cusub iyaduna marta inaad noo timaado oo indhahaaga aad ku aragto horumarka degmada deeyay mashaariicda kala duwan ee Wajaale ka socota habeen iyo maalinba guddoomshadan u adeeganaa oo waanu shaqeynanaa wadadan imika aynu dul taaganahay carrakaawadan dhiganaa waxa ka mid wadooyinka degmadu ay aadka ugu baahnayd 3 meelood ba ka shaqeyn doonta haddii la yiraahdo waa isbitaalkii degmada Wajaale maanta aad u shaqeynaayo si fiican u shaqeynay dad badan oo shacab iimanayaan marka wadada in la marko isbitaalkii tagaysa waxay tagaysaa xabaalaha xilliga roobku da'o gaari adag mooyaan xabaalaha gaari kale muu gali kari jirin ka toos waxay idin u tagi doontaa xabaalaha haddii la yiraahdo halka saddexaad ay tagi doontaa idin waxa weeyaan waa terminalka ama bus stationkan rajayna haddii aysan dhawaan nagala soo qayb qaadan doontii dhagax dhigiisa iyo dhismiisa insha Allah haddii la yiraahdo shariicadu way soconayaan gudoomiye imika waxaynu ka nimidood aad ogeyd laab dugsiga sare aanu ka hirgelinay oo ardadu ay baahi weyn u qabtay wadadii weyneyd maynka magaalada aanu yadna dayactir aanu ku sameeynay gudoomiye horumarku waa soconaya inta waanu dadaalanaa ammaan badan uma baahnidin maagas badan uma baahnidin kaliya inaga waajibaadkana saaran waxa weeye Wajaale maadaama ay tahay degmo muhiim ah degmo ganacsiyeed maadaama ay tahay halbowlayaasha Soomaaliland ka mid tahay waxa la inaga rabaa Wajaale oo qurux badan oo nadiif ah xashiishka laga guray oo la nadiifiyay waxa la inaga rabaa Wajaale oo runtii wadooyin leh oo socodkeeda iyo isu gudubkeeda ka soo la tagayo ay la gaadho waxa la inaga rabaa Wajaale runtii aynu u hagar baxno oo intaynu hayno ku soo kordhino dalba oo masuuliyad arantahayna shaqada ay qabato ee qaranku waa u jeeda wadada hadda aan taaganahay kamida waxa la inaga rabaa Wajaale ammaan ah oo nabadgelyada aan si fiican uga shaqeyno oo cid soo gashay cid ka baxdaba aynu ognahay shaqooyinka iyo kuwa la mid ah baan u xisaaran tii aad qabateen oo ku mahadsantihiin waxa la Soomaalidu waxa tiraahdaa raska jeedalka waxa lagu dhuftaa orodka ka sii badiyo bini'aadamku Ilaahay baan abuurayo waxa weeye jin Cabdulaan ma lehino meel ismood raaci karo Cabdulaanka markuu duulayo meel soo raacaamo in bini'aadamka Ilaahay abuurayo kala fikir duwan yihiin oo kala arki duwan laakiin qofka cidda shaqada loo igmadan baa laga rabaa inay qabato wixii qabateen oo ku mahadsantiin wixii idin dhiman runtii dadaal halka roobka aad u da'o inaan la gaari kar waayay isbitaalka inta ay noo jiraan marka runtii aad baan u soo dhaweynaa wadada isku xidhay laba qaybo isbitaalkii dhammaan magaalada Wajaale iyo xabaale waa سعيد نوح كبار سعيد مدوبي تلفزيون كأريال وتشالي.